daawadayaal halkan aan ku suganahay waa qaybta gargaarka degdegga ee isbitaalka khaliifa ee magaalada burco kadib markii maamulka isbitaalka iyo xubno ka mid ah dhakhaatiirta gobolka ay nagu soo wargeliyeen in halkan ka jirto xaalad u baahan gargaar binaadnimo taasi oo la soo gudbinatay canab abdi axmed oo xaalad durufo caafimaad muddo 4 sano la jiiftay waxaanu soo gaarnay goobtan waxaanu u nimi si aan u xaqiijino xaaladda ay ku sugantahay canab canab وهو يدى وين تاسيو أن إلهي وحب هذا السن سيدو كلنا مدافر سنة حنون شير كذا يقاب كذا بدلي لنا وليد لكن واحد كوس كان عنب ولا الكيد ولا المقع عايشة سعيد علي أحمد وعنب لنا شيء سيدو كلنا هتطلع عنده كوه يا عنب شو دو سعيد الله وحن كور رمي ولا شيء حالة دي ولا شيء بدون ببكت مدافر سنة مركورنا يظهر كان سكر سحتاني سكر شو ويعرف ما ضغط مدافر سنة سان نقطهي عيدك الله لا عيد وحنا ترتي قرقران لا يعني ما شفته عيد أنا ويرسنا أنا ما شفته وحنا هلكن حتى نوه ليا ننحن وصلنا يدي بركة ده حالة ده وعلوس تاي هلكن وحنا كهلنا أمة الإسلام كا إني نوسو قرقرة أنا كلا وعلم بشر سكنا وحنا وصلنا يا هاي قرقة شو جا أو أنا محبك هلا قرني عيد كلا وان ما أنت شرنا إن عيد هسوي حنين قام خطي عيد هسيني قرقرة تونا ما قرني يعني لا يعني يوم الإسلام وعن دت كم حسمين تاوي دي سنة يا إنا هنا تا إلى قرب قبطان حنون كده محصل ده والله وخا بكرة دي عنو هالك دكتور والله قال قص دي دول كاش شيء إن تخرج يا مالها إلى أيان دوني إنه مرة الله يولع ويا دت كيو كرجارة مرة ما كده يعني ما دخاتير ده بدي دي نجار ما هي مرة بكم عنا دي وإحنا وما عنا هين وإحنا كم جينا نما عنا هين marka imika muddooyinkii leegbay soo xanuunkii way dhacdo waxa la wax kala garanaysay gacmiyo isku laabtay jirkeedii baa la kala ilaalinayaa inta ka qaysin halkan dhaqtar kii magu laga habeen baa shun yaa dhaqtar dhaqtar xasan baan keen marka iyagu sidii ku adeegay si bilaash idii ku adeegay si bilaash inagu adeegayna wanaagsan ay noo caawiyay oo nala shaqeeyay oo guriga ka soo qaaday oo wax badan na taray ku sugan khadra cismaan oo kamida dadkii ugu dhawaa xaaladdeeda muddooyinka badan ay xanuunsanaysay ka soo warhayay soo dhawow khadra dhawahay waraar dheer baan jaar ahayn laakiin afar sano iyo imika baarleyska sidaas ahayd intaa waxaan ku dhahday anigii inankaas u shaqayn jiray marka kulle anigu baahin baan inku soo food saaray baahi ay aada baahan yihiin yaan soo food saaran si dad ummadda islaamka ha caawiso dee dadka maxaa tara rabadaanta aynu usoo socotay rabadaanteedii iyo kulle waxay isticmaaleen ugu dambeysay saddexda qof ee meesha wada joogo ninka iyo nin kale waxaan xanuunsanaya dee waalan yeenanta marka xaafadii markaan aan waxaan ku dhahday dideen reerkan baa aragtaanayn caawin markii hore awalin lug baa laga soo galay lugta iyadoo soconaysa saa u soconaysa lug saa tiro dadana halkaas aa go'day boqonta seedda ayaa go'day seeddii markaa saddex bilood markay waxaan ku dhahday guri dhex fadhiday yaa maalintii dambe nin bareel odhan jiray lahay maxaa sidoo dhintay ayaa loogu yeedho ninkii baa dadana yidhi seed bas utan kale bogsato ninkii seeddii buu qalay markuu qalayna wuu isku tolay muslimiinta way arkayaan gabadha doonta inay maxaan ku dhahday dee dal iyo dalad wixii ilaahay dee ka soo caawiya malaal daliheeda lana wax ka dooni mayne inay walaal soo caawiyaan waa nin waalan iyo gabadha xanuunsan intay baarleyska ah inay walaal soo caawiyaan baan rabnaa dariskan ahay walaal anigu la jaar baan ahay waliba waa laygaga sii dhowya guriga in baan anigu u jiraa لا إنك أفر بلورة كله وانك وقفوا جهاي ها كتيران اللي ما واركتان بحدتك إسلام كه هو واركتان وكا كعنت إدوارد قال كي هالك سيكون دكتي برتا يسول كسر كتاعن تان وابدو دوان تاي مرشي ده هالك كجرينا نا هالك يسك دلولين إله أمر رديسة وقت السنة هو سكب وقت يدوا سكب سندر إن باهي عافمات حوي أو لسه هو een bukaan halkan jiifa waxa weeye hospitalka khaliifa hospital een oo anagu aanu jaarnahay xaafad ahaan jaarnahay xaafadaanu ka keenay magaceeda inantaas ay raadaa canab cali axmed inantaasi afar sano muddo ku siman ilaa shan sano ay baaralaysahayd
وحوي بارليس كاس أي حيدنا وحوي وحودي دي شقدي عادي جهيدا مالين لا أي قبسين شرتي وحوي وباهيدا سيقف تاعنا تاسي أفرت وحود ب مقادي كرتو مجتمع عم بالشوين تاع عم ضدك محسنين تاع وحوي خير كتشعل هي كلا دون دافها دون ككون نول وحوي وحن كعصينا هنا تاعي لا صو عاويو باهيدا صعب ما دو كريم هيسي وحكلو أدير وحوي تي wax alaaliye wax lagu qabto waxa weeye ma hayso oo waxa weeye baahi nafeed ba haysa baahidi caafimaad iyo baahidi nafeed ba isu galay ilaahay waxa uga bareynaa ayada caafimaad dadka muxsiniinta ah ee khayrka jecel ee wax ku soo darsadana inuu ilaahay waxa weeye miisaanka xasanadka u saaro magacaygu waa qadir abdii jaamac hayta waxaan u soconaa hadlaneenanta aneb cali ee baahi xanuun iyo baahi maxay tahay nafeed ba hayso jaarkaan ilaahay dirti baan ugu kacnay marka maxay haytay caawin bay u baahan tahay dhaqtar bay u baahan tahay inantu waa neer waxaan ku soo naafo afarta waxood way qalaleen een hadalkuna wuu ku xiran yahay waxay uga baxdana waa gaajo maxay tahay wuxuu baahan tahay dhaqtar de waxaan ku codsanayna muslimiinta islaameed wixii ilaahay wax siinay soo caawiya ilaahay dirtu soo caawiyana bay ilaahay dirtu baan ugu shaqeynaynaa jaar baan ehriyad haysatay cid caawinaysa midna male halkaas cid halka na dheeg taagan bay inanta walaalayihiin maxay tahay waa inanka waalan iyo inanta baarla iska farta waxood ba qalaleen iyo siciid waa saddexda qof siciid uun ba ma ayan dabka u shido oo gacanta ku hayo maamulo oo mariya u qasaala dicid kale u helisa ama caawinaysa maalina maana arag isagu wax laali wuxuu siciid hayaana ma jirto isagoo baris cad u kariya oo aan wax laali wuxuu ugu dareen jirin iyo aan ogaano jaarku ogaado la soo sheegay maalintaas aanu kacna markaas sidii aanu gacanta ugu haynaa imkana inankani dheeg taagan ayaa dhaqtarkeedii hawsheeda wata oo yidhi anaa goob caafimaad geynaya dawad yaal sidaad ku maqleysiin xogaha kala duwan iyo warbixinaha siiyeen ee jaarka canab iyo sidoo kale walaalkay siciid ee xaaladda guud ee hadda ku sugan tahay oo ah xaalad isugu jirta mid caafimaad iyo sidoo kale mid duruufo nololeed oo si gaar ah qoyskaasi u soo wajahay ee waxa guud ahaan dadka muxsiniinta si guud looga codsanayaa in arrintaasi ka soo qayb qaataan